arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cismaan ayaa sheegay in dowladda Kenya inaysan danka lahayn inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka dowladda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii xiriirka labada dal u noqon lahaa mid wanaagsan, laakiin waxa uu caddeeyay haddii ay Kenya diido arrintaasi inay Soomaaliya u taagan tahay difaaca baddeeda. Waxaan aaminsanahay in shacabka iyo dowladda Kenya ay og yihiin inaysan wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka labada dal. Waxaan ka shaqeyn doonaa dhankeenna inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya labada dal, laakiin haddii ay diidaan waxyaabaha ay nabaddu ku hagayso, dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay oo ay mas-uuliyaddeeda tahay difaaca dadkeeda, dalkeeda, diinteeda iyo biyaheeda, ayaa yidhi wasiirka dowladda arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cismaan. Hadalka wasiirka dowladda ayaa yimid kadib xilli dowladda Kenya ay ka soo horjeesatay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya haysatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku biirtay dalalka UK iyo USA ama Mareykanka, kuwaas oo horey u diiday go'aamo maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii iyaga iyo Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa si is-afkar looga gaaro arrimaha badda. Shafiici Shaaciye, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Tayo waa telesom. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account, sidoo kalena waxaad ku xiran kartaa in ka badan 2-3 ii Dahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo intanetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo maalin kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.